سيدتي بشي سدحات لماذا تكون يا سدحات لماذا تكون يا سدحات وحال وفولي دلتو غشا حكومنا يا شكرا حسن إساق محمد انا ايشو عبدي معلن سقالي لباتن ترى حكومنا الشباب محمد شرفلي محمود على سو ناس امحي انا حبيبو حسن نور سيدي لباتن جيرة حكومان الشباب محمد عبد الله حسين عبد جوبا انا فاطمو شريف احمد سيدي لباتن جيرة حكومان الشباب صادق فرح نور مدي كاكالي انا حليمو حسين لباتن يلي حجره حكومانه شباب نور حسين عبد القادر عثمان من نور انا امنو عبدي علي صدح يلي باتن جنه كواس او مقاله ده قال كعيود كجيستي راح يبضن او اي كحس وغين ومال بضن يدل القرشيسان وهي محكمه الدرجه ده كواد gobolada mudug iyo ayn dambiyada culus ku xukuntay dil toogashaah taariikhdu markay ahayd 7 bishii 7aad 2022ka maxkamada labaad ee rafaanka maxkamada sare waxay ku xukuntay dil toogashaah 4 bishii 10aad 2022 maantana waxa laga guday xaqii qisaasta ay u lahaayeen wabillahi tawfiq bismillaahir rahmaanir rahiim daraawishta iyo booliska asluubta waxay fuliyeen maanta waajibaadkooda qaran waajibaad kamid waajibaadada ay ugu xisaarayeen dawladda iyo shacabka waxay fuliyeen waxaan rajaynayaa in isaas kale markii waajibaadkooda ugu taad ee dadka shacabka waxa uu sheegaynaa in ciidamada amniga la shaqeeyaan qof kasta oo dambi ka gala
oo shabaab asaas kale wuxuu hortay doonaa cadaaladda waan lagu fulin doonaa ciidamadooda waxa diyaar u yihiin inay fuliyaan waajibaadkooda maalin kasta halkan waxa laga guday xaqii ay galeen nimanka al-shabaabka oo dadka ay laayeen qisaastoodii baa halkan ka fushay saaka waxaan u sheegaynaa qof kasta oo wax dila oo si mugdiya ku dila waxaa loo qisaasi doonaa iyadoo dadku dhan fiirsanayo dadweynaha waa u sheegaynaa dadka mugdiga wax ku dilayow iyadoo dadweynihii iyo soomaaliya oo dhan joogto baa laydin qisaasi doonaa qof kastana qofkuu dilo baa loo qisaasayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bay nastaciinu calaa amuuridiin wasala allahuma calaa sayidina maxamedi wacalaa alihi wasaxaabi ajmaciin saakay oo taariikhdu tahay sideedii bishii saddexaad 2023 waxaa qisaas lagu fuliyey shan xukumne oo ahaa kooxda khawaarijta ama naxyaasha ay al-shabaab oo dadka siyaabo kala duwan u leyn jiray toogasho fulaynimo ah iyo qaraxyo dadka ku dili jiray waxay ahaayeen dhagarqabayaal dhib badan geystay mashaakil badan geystay dad badan agoomeeyey gabdho badan asay u saaray jirimooyin fara badan galay xukumanayaashaas al-shabaabta ahaa oo khawaarijta ahaa waxaa soo qabtay ciidamada ammaanka oo uga mahadcelinaynaa kabacdina waxaa la geeyey cadaaladda waxay mareen xukuumadii waxay dhammaysteen racfaankii kabacdina waxaa lagu fuliyey saakay oo taariikhdu tahay bishii sideedaad bisha saddexaad sideedeedii toogashadii qisaasta ahayd oo loo qisaasay falkii ay geysteen qof kasta oo al-shabaab ah ama aan ahaynba oo wax geystana sidaasaa loo qisaasayaa waxaan uga mahadcelinaynaa hay-adaha cadaaladda iyo kuwa ammaanka